gudoomiye ku-xigeenka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya Alxildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee mar kale dib uga soo cusboonaatay gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xaaladda abaareed haddaha maalmahan way soo taraysaa runtii dee wati xaalad adag ina soo gashay arrimahaasina waxay u baahan yihiin marka hore inaan wax kaga tala galno ilaa mar walba haddaynu nidhaahno abaar baa jirta waa mushkiladeeda ay leedahay hadda togeena weyne biyo halkaa ka mara waad ogtahay marka arrimaha waxaan rabnaa in laga tashado oo hay-adda aafooyinka iyo mas-uuliyooyinka qaranku ay arrin ka soo saarto bolos ka yeelato wixii laga yeelan lahaa biyaha meelaheena ay noo maraayo hadda la qabto oo dadka la jaheeyo oo barnaamijka iskaa wax u qabso la soo celiyo oo dadku ay isku tashadaan haddii mar walba abaaru laga sheekeeyo waa dhibaato laakiin abaarta maxay nooga meeliyaal abaar xun wayna soo martay waynu ka soo duugnay barnaamijyo badan baynu kaga soo baxnay talina hadda waa taadayna hadda meelo badan saameyn hadda ku leh hadda gobolladan silaliyo waata laga cabanaya dadkii xaggan bariga hadda wax way jiraan laakiin maxaa horta inooga sabab oo inooga meeliyaala taa inaynu ku talagalaa muhiim waxa weeye wixii waa la kala leeyahay waxna waxa weeye fulinta waxna waxa weeye waa wixii sharciga wixii sharciga dee arrintaa marka golihiina hadda fasax buu ku jiraa golahuna marku fasax ku jiro golo yar baa iska jiro guddida joogtada la yiraahdo golahaasa wixii arrina laga wareysanaya laakiin taas waqtigeeda iyo goorteeda marka golaha la furo waa laga wada hadlay insha allah waqtigeeda waa dee gaari doontaa kolli waa la isweydiin doonaa waana arrin jirtay waana ogeyn in guddi la sameeyey lacag la ururiyey dee wixii siday u qabsoomeen xitaa waxay ku maqaalaa dadkii lacagtii intii badnayd sidii berigi ay ugu dhawaaqeen may suurto gelin marka in la wareysto laga daba tago dee waa waajib dastuuriya oo nafarayaba anigu horaan buu uga hadlayba boqol goorra waan ka hadlay wax kalena maahay waxa weeye haddana waan sugaynaa madaxweynahana waan iska aragnay waana ka wada hadalnay ilaa madaxweynaha wax ka soo baxaana arrintaa kama hadlayno hadda waxariir maxamed kowsaar star tv hargeysa